Min Aung Hlaing wuxuu hormuud u ahaa silca iyo xasuuqii ka dhanka ahaa qoomiyadaha tirada yar ee ku nool dalka Myanmar, asagoo ku tilmaamay inay yihiin Bangladesh xilligii uu ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee dalkaasi, wuxuuna si istaba joog ah ugu soo kicitimay heerarka kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Myanmar oo magacooda rasmiga ah loo yaqaan Tat Madaw ee awoodda badan. Laakiin isagoo ah taliyaha guud 10 sano ee la soo dhaafay, wuxuu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda ka hor afgembigii 1 Febraayo. Inkastoo oo si guul leh uu ilaaliyay awoodda ciidanka Tat Madaw tan iyo markii Myanmar ay u guurtay nidaamka dimuqraadiyadda, laakiin wuxuu la kulmay cambaareyn caalami ah iyo cunaqabatayn la saaray kadib doorkiisii uu ku lahaa weeraradii militariga ee qoomiyadaha tirada yar ee aan waxgalabsan ee ay muslimiinta Rohingya ku jirto. Wuxuuna jeneraalkani sidoo kale ku jira liiska cunaqabataynta Mareykanka tan iyo bishii Diseembar ee 2019, iyagoo intaasoo xaalad jiraan ayuu haddana adduunka kaga yaabsaday afgembi militari oo Myanmar dib ugu celiyay xukun militari. Diyaargarowgii afgembigu wuxuu soo bilaabmay tan iyo 4 la soo dhaafay ee bishii Janaayo 2017, markii taliyaha ciidanka militariga ee Myanmar ee General Min Aung Hlaing oo hadda talada dalka haya hadal uu jeediyay uu ku yiri laalida awoodaha madaxweynaha iyo ka noqoshada dastuurka la ansixiyay 2008 waxay noqon kartaa lagama maarmaan haddii ay yimaadaan duruufo qaarkood oo arrintan lagu khasbaya. Hadalka jeneraalkan ayaa ku soo aaday iyadoo hoggaamiyasha sarsare ee militariga Myanmar ay diideen natiijada doorashadii la qabtay bishii November ee la soo dhaafay, taasoo xisbigii National League for Democracy oo ay hoggaaminaysay Aung San Suu oo ku guuleysatay aqlabiyad aad u tiro badan. Waxayna intaa kadib taliyaasha ciidamadu codsadeen in dib loo dhigo kalfadhigii ugu horreeyay ee baarlamaanka, kaasoo loo qorsheeyay maalintii Isniinta 1 bishii Febraayo. Laakiin Suu Kyi iyo madaxdii kale ee xisbiga ayaa diiday in dib loo dhigo kalfadhiyadaas, taasoo markii dambana keentay inuu jeneraalku dalka inqilaabo kuna soo rago xaalad degdeg ah ilaa muddo sanad ah. Jeneraalkan 64 jirka ah wuxuu ku dhashay magaalada Tafoi ee koonfurta bari ee Myanmar. Aabihiis wuxuu ahaa injineer dhismaha ah oo ka shaqeeya wasaaradda dhismaha. Yaraantiisi jeneraalkani wuxuu ku dhex koray muslimiinta Rohingyaha, wuxuuna waqtigaasi fahmay in dadkan ay yihiin asal ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Myanmar marka loo eego tirada ugu badan. Wuxuuna sharciga ku bartay jaamacadda Yangon ee fanka iyo sayniska intii u dhaxaysay sanadihii 1972 ilaa 1974, kadibna wuxuu ku biiray isla sanadkaasi akaadimiyada adeegyada difaaca, kaasoo iskudaygiisii saddexaad noqotay 1974. Bilowgiisii askarnimo wuxuu Ming jagooyin hogaamineed ka soo qabtay gobolka Mon, kadib waxaa loo dalacsiiyey taliyaha taliska gobolka. Jagadan awgeed wuxuu hogaamiye ka noqday weeraradii xasuuqii ahaa ee ay ciidanka Myanmar ku geysteen muslimiinta aan waxba galabsan ee Rohingyaha ee waqooyi bari, taasoo keentay in 10,000 oo muslimiin ah ay ka barakacaan gobolka Shan iyo degmada Kookan oo ku teesan xadka Ashiinaha. Inkastoo lagu eedeeyay dil kufsi iyo gabood fallo oo xoogagii ciidankiisu geysteen, laakiin taa beddelkeeda Min Aung Hlaing waxay sii kordhisay darajadiisa, wuxuuna bishii Agoosto ee sanadkii 2010 uu noqday madaxa guud ee shaqaalaha ciidamada badda cirka. Waxaa kaloo intaa u dheer ka hor intii uusan noqon 2011 taliyaha cusub ee ciidamada Myanmar in muddo ka yar sanad gudaheed loogu xulay inuu qabto jago sare oo military oo ay soo qabteen jeneraalo sare oo badan. Wuxuuna kala wareegay hogamiyihii hore ee muddada dheeraa ee Tan Shaw oo ahaa taliyaha guud ee bishii Maarso 2011. Min Aung Hlaing waxay bilowga shaqadiisa hogaamiye military ku soo aaday xilli uu dalku u guuray nidaamka dimuqraadiyadda sanadkii 2011, kadib 10 sano oo xukun military ahaa. Laakiin wali wuxuu waqtigaasi hogaamiyahani daneynayay inuu ilaaliyo awoodda ciidanka xagga ee dalka Myanmar ee loo yaqaan Tat Madaw. Awoodihiisi siyaasadeed ee dalka iyo saameyntiisi uu ku yeeshay baraha bulshada ayaa sii kordhay kadib markii uu militarigu taageeray xisbigii la oran jiray USDP. Waxaana sanadkii 2016 kadib markii gabadha hogaamiyaha Aung San Suu Kyi ee ka socotay xisbiga National League for Democracy ee magaciisa loo soo gaabiyo NLD ay xukunka la wareegtay, waxayna jeneraalka awooddiisi u muuqatay mid wiiqantay. Laakiin taa beddelkeedu wuxuu awoodda dalka si hoose ula maamulayay madaxweynaha Suu Kyi, asagoo la shaqaynayay kana qaybgalayay munaasabadaha bulshada iyo kulamada sarsare ee dalka.
inkastoo isbeddelka dimuqraadiyadu uu jiray haddana jeneraalkani wuxuu hubiyay in militarigu uu sii wado inuu haysto awoodda 25% kuraasta baarlamaanka iyo jagooyinka golaha wasiirada ee dhanka amniga la xiriira asagoo dhanka kalena iska caabinayay isku daygii xisbiga NLD ee ku aadanaa wax ka beddelka dastuurka iyo xadidaadda awoodda militariga sanadkii 2016-2017 militariga ayaa markale xoojiyay weeraradii iyo xasuuqii ka dhanka ahaa qowmiyadaha muslimka ah ee rohinguhu ugu horeeyo ee ku nool waqooyiga gobolka Rakhine taasoo keentay in tiro badan oo ka mid ah muslimiinta rohingaha ay ka barakacaan dalkaasi abaanduulaha militariga waxaa caalami ahaan loogu cambaareeyay xasuuqa la sheegay bishii Agoosto 2018 ayuu yiri golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay waxaana ayana xusid mudan in jeneraalkan si gaar ah loogu eedeeyay xasuuqa iyo barakicinta taariikhdu markay ahayd bishii Agoosto ee 2018 taasoo markii dambana golaha xuquuqda insaanka ee qaramada midoobay bayaan uu soo saaray ku yiri jeneraalada ugu sareeya militariga Myanmar uu ku jiro taliyaha guud ee General Min Aung waa in baaritaan lagu sameeyaa laguna maxkamadeeya xasuuqa ka dhacay waqooyiga gobolka Rakhine iyo sidoo kale dambiyada ka dhanka ah aadanaha iyo dambiyada dagaalka ee magaalooyinka Rakhine, Kochin iyo gobolka Shan ee dhaca xuduudka. Bayaanka golaha kadib shirkadda Facebook ayaa gabi ahaanba xidhay akoonkiisa Facebook iyo akoonada shakhsiyaad kale iyo ururo kale oo ay sheegeen inay ka geysteen ama ay suurtageliyeen xadgudubyo ba'an oo ka dhanaa xuquuqda insaanka dalka. Waxaana taa xigtay Mareykanka oo cunuqabtay in laba jeer ku soo rogay jeneraalkan sanadkii 2019 sababo la xiriira doorkii uu ku lahaa xasuuqyo lagu doonayay in lagu ciribtiro qoomiyadaha rohingaha ee dalka Myanmar iyo ku tumashada xuquuqda aadanaha sidoo kale bishii Luulyo ee 2020 dawladda UK ayaa cunuqabtay in saartay la wareegida awoodda dalka ayaa ku soo aaday xilli doorashada guud ee bishii November 2020 dalka ka dhacday taasoo guul weyn uu xisbiga NLD ku soo hooyay sida laga soo xigtay tirakoobyada rasmiga ah laakiin bilihii xigay militariga dalka iyo xisbiga USDP oo militarigu taageero ayaa si isdaba joogjoog ah uga biya diiday natiijooyinka inkastoo sheegashooyinkaasi uu markii dambe gudida doorashadu diideen ka hor kulanka baarlamaanka ee qorshaysnaa inuu dhaco ka wadii bishii Febraayo si loo ansixiyo xukuumadda cusub ifafaalihii Gambia ayaa intaa wixii ka dambeeyay sii kordhay iyadoo wali waqtigaas ay taagneed khilaaf iyo ismaandhaaf u dhaxeeyay dawladda iyo ciidamada qalabka sida taasoo laga dheehan karo hadalkii uu 27-kii bishii Janaayo Min Aung Hlaing uu ka jeediyay in dastuurka la tirtirayo hadii aan la raacin ayagoo tusaaleyaal u soo qaatay Afganbigii hore ee militariga dalku soo maray sanadkii 1962 iyo 1988 maamulka xafiiskaasi ayaa u muuqday inuu mowqifkani ama hadalkani uu xiisad abuuray wuxuuna 30-kii bishii Janaayo soo saaray bayaan isagoo sheegay in warbaahintu ay si khaldan u turjuntay hadalka saraakiisha ciidamada ee ku saabsan baabiinta dastuurka si kastaba ha noqotee subaxnimadii 2 Febraayo ee sanadkan 2022 ayaa ciidanka awoodda badan ee militariga Myanmar oo magacooda kale loo yaqaan Tat Madaw ayaa guud ahaan la wareegay gacan ku haynta talada dalka iyagoo xiray Aung San Suu Kyi, Win Myint iyo hoggaamiyaal kale oo sarsare waxaana lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo muddo xileedkeedu gaarsiisan yahay muddo sanad ah General Min Aung oo haatan gabi ahaanba la wareegay dhammaan awoodda dalka isagoo ahna abaanduulaha guud ee ciidanka isla markiiba sheegay inuu mudnaanta koowaad uu siinayo xalinta khaladaadka doorashada ee la isku haysto wuxuuna kaloo sheegay intii uu madaxweynaha ahaa shir ay yeesheen golaha amniga iyo difaaca qaranka inuu baari doono eedeymaha musuqmaasuqa iyo qabashada doorashooyin cusub taasoo gabi ahaanba meesha ka saaraysa oo tirtiraysa guusha xisbiga National League for Democracy ee doorashooyinka dhowaan dalka ka dhacay Min Aung Held ayaa loo qorsheeyay inuu ka dego xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida tan iyo bishii July ee sanadkan kadib markii uu gaaray da'da howlgabnimada ee 65 jirka laakiin hadda wuxuu naftiisa siiyay ugu yaraan sanad kale uu ku sii joogo awoodda dalka lagana yaabo in intaasi ka sii dheeraato isagoo u muuqda inuu dib ugu soo celiyay dalka Myanmar xukunkii hore ee militariga dhanka kale xisbiga talada haya ee National League for Democracy NDL ayaa dadka ugu yeeray inay ka hor yimaadaan la wareegida militariga ee waddanka isla markaana aysan u ogolaan soo noqoshada xukunka militariga ah ee kala talisnimada ah xisbigan wuxuu ku yiri bayaan la soo dhigay bogooda Facebook in wixii ay ciidanku sameeyeen ay yihiin ficil sharci darro ah xoogna loogu sheegtay rabitaanka dadka iyo dastuurka bayaanka xisbiga ayaa lagu sheegay inay banaanbax dhigaan oo aysan aqbalin arinta fariin ay reebtay dadka xilli ay filaysay inqilaab dalku wajahayo